106.7, we play nothing but hits, politics after politics. KFAI 90.3 oo loogu talagalay muujadaha gaagaaban ee dhererkeedu yahay 90.3 FM 106.7 KFAI oo alaabaan kaga hadalno community-ga, siyaasadooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, isku dhawaashahooda, kala dheerashahooda iyo wax kastaba aan miiska soo saarno. Maanta waxaa miiska inoo saaran oo inoo saaran miiska oo inoo qalan Pirates Media oo Media Pirates nima la yiraahdo ee media pirates-ka ah ee jiira kasoo galay ee burcad badeedka media-ha ah ee umadda baarto waxa ay sheegaan maxaa ka jiro. Arinta waa hormuud. Arinta waa hormuud. Sax. Hormuud ayay maraysaa. Waxyaalo badanaan falanqeynayna. Waxaan falanqeynaynaa hormuud, waxaan falanqeynaynaa international, waxaan falanqeynaynaa UN, waxaan falanqeynaynaa Kenya, waxaan falanqeynaynaa waxyaalo badan, shakhsiyaad badan. Waxaan falanqeynaynaa invasion, economic invasion waxa la yiraahdo. Economic invasion waxa la yiraahdaa markii la rabay in group of people lala dagaalamo la arko economic boom inuu yahay. Ma fahanta? When it comes to journalistic, the ethics of journalism, the FCC, the ethics of journalists, policy, reference in Allah, sources in Allah, and evidence in Akinti. And we are so much, and I go to Amakalo. waxaan sheegaynaa meeshan aan ka sheegaynaa hadii xuq siyaas ah sirr lagu sheegay inaad ma taqaan xuqtaas aad ma taqaan ilaalisid sax xuqtaas inaad ilaalisid marka waxaan rabnaa inaan miiska soo saarno bariyahanba maxay ahayd waxyaalaha pirates ee ku qaraabanayeen waan wada dhageysanaynaa waan darsaynaa analysis waxaa ii joogo Mr. Ahmed oo ah khubaro arrimaha siyaasadda Middle Easternka gudaha iyo dibadda soo dhuuxo maalintii 13 14 15 magazine ilaa iyo website-yal oo dhig ka keenay markaas uu meeshan soo fadhiista macnaha meeshan iska hadal maaha waxa way itusi itabsiwa maaha biya kan mancaawa ma meel iska fadhiisid tii ciyaasan yiri hormuuda santri saanana one evidence ka sugaa ninkan hadda aan ku sheegay aan rabo inaan kula wadaago oo walaalkeena ah waan dhageystay aniga waan fiiriyey hore u baxay aniga journalistic kan ku soo koray ma aha wuxuu sheegay waa waxa wal iska hadlay wal iska hantaa ha bixin karaa bangiga dhexe Soomaali waa maya damaan qaad bixin karaa iyo warqadaha mar hadii warqado oo dad soo qortay hadda aniga hadda rabtid inaa aniga dacweysatid warqadahayga inaad soo bixisid evidence kuma noqonayaan sax adduunka waxaa jira terrorist qofkii lagu waxay ama terror la dhaho ama tuugaa taa hadaan ku dhaho maxkamada hadaan tagno there's something called beyond the reasonable doubt hadaan ku dhaho murder case aan kuga haystaa first degree murder qof baa dishay qof baa kufsatay marka judge-ka markii loo geeyo wuxuu ku leeyahay okay detectives-ka maxay soo qoreen hay'adaha adduunka maxaa la dambaaris maxay soo qoreen marka waxaan la darsaynaa arabna inaan og istaagno 2002 waxaan dhacday waxa xusuustaa shirkad albarkaad la dhihi jiray sax waxa xusuustaa meeshii ku dhamaatay tii waagi la saaray ma taqaan cunu qabatay inta la saaray kadibna ma taqaan ilaa dhowr sano kadib la haystay kadibna laga qaaday waa laga qaaday markii dambe ma taqaan UN-ta Ameerikaanka qaybta ma taqaan Treasury Department-ka kulli qof walba ma taqaan wixii laga haystay lacag ee dhan waa la siday waliba waxaa loogu daray lacag magdhowa oo raaligelina lacagtaas intii laga haystay ah oo loogu magdhowa okay share gree barnaamij inta waxaan dhageysanayso ugu yaraan 98,000 qof ayaana dhageysanaya score ayuu u sii socdaa 150,000 qof oo sii maraya oo u gaaraya mar dhow ilaa 200,000 u gaaraya maanta showga waa hat hormuud
إن منكي إن محل ما اسمه ها كي شو تويو شو هرت أنا ما قرنا عيو لكن يوتيوب شانل أيام هم فري واي قفل بس كسفر يسكت هذا أي ده يحديس يوتيوب شانل إفر تويو شانل عمله إنه قربته واحد هرت أنا شيء واحد اسمه دام because if you don't have a source you don't have a source واسك هلا أفكا إيجي حموا مرك وحني لو ذاقينا أنا قوات لجستني كان واحد لجستي معناها وحيالها للشيقة بل وحكا قرأ اسداء وحكا ده هذيك نفتر كاقة لذا لا سكا هو وربعين دعا وكرا وقال البروس إيجا ده سلام الصومال البانكي وكرا إيجا ده سلام الصومال البانكي واتي العي اللي يقاطي وضفك الصومالية أي فهمين كدين مركي هاي ده يو إنكا يو مقرن اسداء وربعين دعا عالب كوردن هيكا اللي العي اللي يقاطي هاي عملوا العبت مالي أرقق الحصد ها إهمود الشيق ما بلشقين هاي أوكي محود أمك عودة محاوي أحمد نور deletes one individual and 17 entities from its list. Of Somali officer. Golaha amanka oo qaramada midoobay ee qaramada midoobay oo ka qaaday cunaqabateenti ama mataqaanaka hayuubiye cunaqabateenti ka qaaday gudiga cunaqabateenta oo ka tirtiray aliire hal qof iyo hay'adood oo kale وهل قف يتضبي يتبان هي أدوت ليسكي عنقبتين تهد Security Council Al-Qaeda Sections Committee وكوسو علم One individual كاس وانبرنا ينا قف كويا قدق عنقبتين محان evidence إنا كنسي تدوا This is United Nation why UN ka Security Council كوا مركا وحلي ما نيسيت ولالو وإنا سوح البكالهدا ووح أسو أغرستا دادكا أوح كو إذين كرتد إيماشا وحكو إيدين كرن وإنه كو كلا بسلاعدان صح إنا إيه العمل نقطة ما أها أوكي واسيس عندنا يو إنكا كبلاو ميلا بدنا جرو لكن يو إنكا كبلاو هنا أوكي On 17 February 2012 the Security Council Al-Qaeda Sanctions Committee Al-Qaeda Sanctions Committee وحلا دها جرو وAl-Qaeda affiliate الله قط على قلعي إني سانشين ساران إني أديدان دولمات إني عليان إني وحص وجد جوني الله قط على قلعي مثلاً القاعدة يوم إني عنقابتين ساران إني عليان عدي إسكار عدي كله وحيلو طبعاً يوم مثلاً دبقة جلان كسمية مركا the individual علي أحمد نور جمالي remains subject وهاد travel bans هذا نهوسه أدقني removed from section A individual محلنا associated with Al-Qaeda معنى هذا محوي هاي إن لقب حيي ليستي لقو هايستي and أساسيه I'm a founder key of Hormuz وسيا قرين كرتا انت هادلا and بيش كاس واي يو انك أنا كما قرين it's not mine أنا وحليهين أن مقعيسة أولي رضا علي أحمد نور جمعالي وأن متقعنا مقعيسة رسمي إليهين مقعيسة تايتل كوا الشيخ nationality was Somali وقت قلنا شو 57 مئة كنوس كوي أربعة كنتني أفرتي كنتني أفرتي Somali كل يعني كل شيء okay yeah okay important وحاء أنت محيط هاي البركات وحالك بحي واني تسينا أنا جوحان مسك هذا الله ور أنا مسك هذا الله ور وحان ما هذا الله ور والله ليالو أنا ما هذا الله ور إلى ليالو وحان مركا وح أفرنا الشجع البركات هذا وحي إلى ذا هرمود وحا أفرنا الشيغة هرمود وحا أفرنا دعوة كتلن حيث هكذا ما أوكي جيد مجدان United Nation مجدان مجدان أنا كما قرين وحان أنا كما قرين Security Council أوكي أنا كما قرين مجدان وحان أنا كما قرين وذا كما عيسى وكاسا أنا كم قرين مرك إيفرنسي عن ربعين أنا يلو ذا وأنا سو بوسكري أيا هرنا سو بوسكري يو إنك تايتلك كرسا
UN Kawakasa Wakana Security Council Al Qaeda Sanctions Committee Wakasa Deletes Wakasa. Markum Hank Kagawada Shakadwa Balanta Shakadwa Balanta Shakadwa Balanta Mark in a Skaso Bahla Maha Maha in a Skaso Ruli Samaha Tusi a Tabsi Become in Manikin. I know Ra Amaka Beacon Manikin. Tusi Tabsi Tabsi Allah. Because Waham Kuso Agresanoa and Shamalina. Ha. أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك ما أقول إن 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 أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول أنا أقول لك أوكي ميبي يوروب أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك يوروب يا أمريكا أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أنت لك أنا ما لك أنا أقول لك أنا أقول لك isaga ay qaan meesh u shaqay marka hadda meesh ay kasoo bilaabtay ii waxyaalahaana hadda rabnaa inaan sharaxno horta ee waxaan rabaa inaan wax yar dadka aan la wadaagaan rabaa waxyaalaha yaraan oo tactical la dhahay media tactics la dhahay أنا أقول لك Code deleted. Had that crime been so best investigation got deal some way or go so why not? Well, you see, Dana Mark had duped a Luguhan la terror. I mean, and a pirates deal one la Mantelin to Kuabil Hamesh or Dafrin la. Miss Bentewa, because Walla Hokuma, TA Lama Hokumin, Sa Anigo Maclay, Amasa Anigo and Ukurgar. وحبال وقعدي والجي investigational سمي أرونو هرناوا سنة لبسان سدح سن أفر سن أرون شانسون وال وحبال وعي والسكس يدا أوكي تاستي عي وطالة هي قف كيلا ده هاي أنا جا أسا كاسك جوابي كرو and أوكي فير نجس أنا كأم كرو ده هاي فير صار فير يا شركة دي شركة دار الحساوي أرجع حسدي كوجستي ممكن أدي شركة دي أرجع حسدي ويو ده هاي تي عي وحالو كيسد انو او هادلا شركه ايو ليهي اوكي ان تي ايو هادلا لكن هذا الكيس ما دمهناي بوينتي او ربي ما غوناي و غونيا ذاتس وحال لها تاتيك ميدي انا غا سمينو هذا الك قفكا ماركا ربنو وحال لها كونتكست اعرف كونتكست قال لها وا كسو بخينيسا وا سو قادنيسا يعني وحيالها اديكو ماركا كو قسويي او دادكا كدا دحيسا ها سو ماركا نينكان تي اي لا دحايو سو هذا الك او سو ودو ماركو so digi rabo oo gunta hadalka oo gaar rabo oo ansar rabo dhag u jira ila fiirsada wariya waxaan lagu soo korniyo miciyaan oo gaabta waxaan asmeeyay sada xisada ay lagu sidnay aniga qaad hayo lagu sidnaa la waxa inka tii ay u halay sanina jaliya faalan ku beerinaya shirkadda tan ay arkay xisada tahay ayaan markana tamaamayna okay shirkadan wuxuu yiri arkay xisad horta sharciiga sharciiga waxaan rabaa inaan u sheego ninkan if you make false mahalla if you make false, allegation or mahalla da ha false claim a qof ku sameeyo hada hadii aniga ayaan dhaxdaas waxa dhacday wiil in loo dhahay terrorist ah tahay nimba meel geysay inta ka baxday maxkamaddi waxa ku soo weeyay shaqadiisa waa laga buriyay shaqadii ku soo noqday sax waxay dhayn shaqo kuma siin karno maxkamaddu tagay warqad ku soo qaaday waxa dhahay maxay u haysatiin aan waxba kuma haysano shaqadii ku noqday jaqjaq ay keenan ayaga naftirkooda daacweysanaa oo marka ninka waxa lagu mahelin waa lagu ani waa la xiri kara sharci uu u leeyahay dawladda in qofka la qabtaa la xiraa la soo ogaadaa wuxuu yahay fotadiisa iyo madaxiisa bal soo baara hadii wax weheenina la iska sii daaya haduu wax haystana lagu haystana wixii oo maxaa la dhahaa oo sharci ah la tiigsada sax marka ninkan maadaama uu Yurub jooga sax een cyber bullying wax la dhahayo uu haya uu sameeynoya iyo false claim ha marka aniga gadaalan ka sheegi doona waxa ku waajiba sharciiga ku waajiba qoladan uu wax ka sheegay wax ku waajiba sharciiga waxay xaq u leeyihiin ma dacweysan karaan ha waa dacweysan karaan
وحن كو أرقنا يداهر عالسو إنجنيريريسو الله ونحرسته وحار لغاقه كياني وديال صدر صدي ننكي داهر أها مركا فولس كليم انو سمي ويراه دي ناغا حوقتي إنجنيري هبلو حوقي واحد سستانو واحد سستانو اوكي and that's what وفرانتح مقاردو جوغي كحرين كران لويري هاير غريسن كران ماشي دعوه اوغا حرين كران وحيدي كران ألابتان يو انكي جين كران وحو دي كرا ان امبيونيتي امبيونيتي وحلا ايرا ان يو وحيالا كلا وحيالا دامج كي كسو غاري مقع آغا دامج كسو غاري صح وحيالا هذان ان شرعي وحيالا هذان سب وحيالا هذان ايان هوري ما مليونة بقف كوقا هذي سيبا قف كوقا هذي سيبا حيت you know أنا قدرك شيء قدون. أنا قدرك شيء قدون. وحالي هذا. reputation كذا. reputation قفقة شرطة integrity إيو company. مركا وإني يلي يراه ذا نوح كلام مرة بنا. we need an evidence or ماشان كنا قناي أرجع جهسو إيو حاسلة. because United Nations cleared our names in that one. you know what I mean? صح. clear you and kiba anaga na clear gray inay raada war shirka ku qabta shirka qabta ee waxyaalo badan ku xigo waxa ku xigo ee dawladda ku xigto doorashadan ka hadleena ee waxyaalo badan ka hadleena ee hirshabeelan ka waxaan ku dhina maad laakin nimanka leeyahay hormuud maxaa u qabsan waa lawyer oo mataqaanaanay nimankan mataqaanaan maybe nimanka hormuud leeyahay nimanka hormuud leeyahay waxa adinka i think aniga waxa leeyahay advisors code council code nimanka iyaga la joogo maybe waxaysan aaminsaneen aan umaleena sharciyadan oo whatever dad iska masaakiin wadaada oo aan rabin inay wax daba galaan waay or maybe waxaysan maxkamad waxaas you know i don't know أو maybe dadka la talayaasho xagga siyaasad xagga sharciiga aan waxaan dhan fahamsaneen oo maybe marbaan inay u dacwo tagaan daaqoodi waxba dhibaato uma arkaan dhibaato uma arkaan oo maybe waxa isleen maadaama adiga aan waxba isku ogeyn you know taas iga ka jawaab qofka hadla iska hadlo taas iga ka jawaab kara laakiin waxaan rabaa meeshan waxay ka soo bilaabtay hormuud waxay ka soo bilaabtay waa wax la yiraahdo si tiicayna u sheeg doona waa wax la yiraahdo economic invasion dad kan waxa la arkay business code inuu booming yahay magaalada muqdisho umada joogto dhaqaalahooda ha entire somalia gar ahaan magaalada muqdisho ay ku xog badan yihiin shirkada tan ay arkay xisad tahay ay marka tilmaamayna adeymaha iyagu liba warbaahinta cala ku xiga qoreen oo tilmaamay TA oo braadad u xirnaa jiray oo process ku xirnaa jiray adeymaha iyo waxay ka qoreen ani waa sugaa ninka inuu ila wadaago laba bariyan fiirsaday maalinta saddex maran fiirsaday cadeymaha uu sheegayo inuu nala wadaagaa sida hadda waxaan ula wadaagnay yaan sheegaa waa been cadeymaha waa nila wadaagaya journalista ahayd oo shirkada igu soo dhameeyay ninkan ila dhegeysta oo iminka u hadlahaya nin arag xisada axmed cali jucaale aanu dhegeysan xulle in dad yaroo koobanay ay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo intii ganacsigaana jiray ay isha ku hayd ila dhegeysta tiicay ninka la dhaho markuu pointiga McGrain rabo uu rabo inuu wixii sheego wuu jarayaa ninkan fiirsaya shirkada qaas ay ku hayeen runtiina golaha hoggaaminta habargidir ma aragtay aanu ku hadlay gudiga siyaasadda wax loo dulqaadan kara maaha waxa ugu dambeeyay hadda meyd waxaa la yiri maxaa ugu dambeeyay kala sii wadaalay waxa ugu dambeeyay panel fax expertise warqadda ay soo saareen oo ay ku eedeynayeen panel fax expertise gaas waan ka hadli doonaa ayagaan rabaa inaan ka hadlo ma xasuusataa monitoring group dhe kuwa la dhihi jiray false allegation waa la iriyay you inquiry anaan ila wadaagaa wax yar ka bacdi isuga waa niman soomaali kala wacda anaga soomaaliyaanahay adiga haddaan qabiil kugu necbanahay nimanaan waxbaan qorqoreya hadda kor waa ogeyd niman iska socdo oo askar ah in drone lagu sii daayay laba qabiila ka dhexeysa wax ka dhexeeyay ahay laba qabiila ka dhexeysay marka waxay yiraahdeen niman terrorist ah xagga maraya marka gaaladana ma kala taqaan adiga marka nimankaanan warkiisa ni siinaya nimankaan waxay yihiin anaan ni siinaya warkiis expertigan nina nooga warame doono oo gaal oo cadaan oo inta noo joogo asaa noo sheegi doono laakiin ila dhigay salaama bank inay tahay meel argagixis isticmaasho ama khalisa waxa uu leeyahay waa kasa ninkaas hadalkii guntiisa ma uusan gaarin wuxuu soo wadayba dhinaciisa kalaan ka fiirsaday maxaa la dhahaa YouTube-kiisan ka fiirsaday he will make the point asagana waan rabnaa inaan hadda aan daarna marka annaga soomaaliyaanahay
Somalia inta North America xataa ku qabna business kaaga markuu boom yahay oo qabiilkayga aadan ahayn hoosan kalaan jeenaya nimankan federal ka ahaan waxay waxaan leeyahay ninkan garu leeyahay waxaan u maleeynaa inuu baasha business kaaga rabo inaan qaato albarakada lagu sameeyay albarakada lagu sameeyay 2002 gimeed meelas 2001 nin cali albarakada la dhahay hadda ma qaan meel u jirsa oo meesha business kula ciyaalka caafada ahaa jirjirig waxaas lagu sameeyay maxaa lagu sameeyay in afduub lagu sameeya reer hebel inaysan dhaqaale yeelan uryaamin xasin la uryaamiya boomin kan maanta muqdisho ka socdo iyo dadka lagu tuhmaayo oo reer hebel la yiraahdo dhaqaalahooda for example aan ku siinayo horta kan oo soo noqo kan war maanta barnaamijku waa maanta barnaamijku waa saarin xal u qurux loo camal isku saarin warniyo been beel meel mal gaad ha hal ismaay waay hay soo jeedinaysa haywa ay ahayaan ay eedaynta ay soo jeedinayaan ay ku bisaayeen tii ay u braabadeen imika waxa uu leeyahay waxba lagu mahayo tan awan in cunno la siiyo cunno la jacale ay odayaashtan meel ku hayo oo leeyahay ii hadlo odayaashtan horde ninkan ani ma garanay laakiin as an human behavior studies as in human behavior study wajigi sabarka arke ninkan ani ma garanay horta wuxuu yahay Soomaali wuxuu kiya ma garanay laakiin maybe muqdisho kiimid and mid kale cash talk sort waxba jeebka loo geliyay mid kowaad mid labaadna xoga ciil iyo oday dad ciil haya soo wacday ninkan oo wax u balan qaaday dad ciil haya ama muqdisho ha joogan ama kuunyi barro ha joogan ama meel kale ha joogan meel kasta ha joogan dad xoga ciil haya soo wacday I give you for example hada dhaqdhaqaaqan wuxuu ka soo bilaawday dawladda Kenya iyo niman badan oo Kenya jooga oo Soomaali ay nooc sax in hormuud lala dagaala dawladda Kenya UN ka maxay ku xareysaa dadka hormay tiri al shabaab waxay dacwada naga xareysaa asta mataqana laga qaado marka UN tan waa diiday way diiday because the reason ninki UN ka aha ee Kenyatiga aha loo doortay ee Djibouti dawlado badan oga hiiliyeen muxuu aha mataqana nin Djiboutiyaan ee nin Kenyati mooda ordayn ha UN ka mooda ordayn in ninkaas markay meesha geeyaan ay anaga lockdown naga dhigan nugu abuse garayaan ay yiraahdaan ninkaas aad daacwad baan noo xareena ilaahay nin turkiye iyo ku xigeenkii ka dhigay ki Soomaaliga ki Soomaaliga laga dhigay ah asagana meel ku xigeen looga dhigay sax een Abukar Abukar waxa laga dhigay general assembly asi ma taqaan general assembly leh waxa waxa qabsaday ma taqaan ku xigeenkiisa looga dhigay turkiya qabsaday okay good iyagu waxay islahaayeen ku baarta Soomaaliya wa tay yiraahdeen Soomaaliyaan waxaan rabnaa inaan gelino terrorist list miya maqan maay waxaan rabnaa eriyada inay dhahan ma taqaan eriyada argagixisa ku nool marka argagixisa haday ku noosha oo loo ogolaado eriyada argagixisa loo aqoonsado then military operationada iyo campaignka oo lolaha military ga ay ma taqaan wax kasta ka sameyn karnaa wax kasta ka sameyn karnaa qof kasta diidi karnaa wax waa laga diidi keenay marka qorshahan ee hormuud iyo towerka ee double ku yaalo soo dhawle ku xuduud ku yaal xuduud ku yaal towerkaas niman baar isku dayay inay towerkaas inta gudumiyaan communication kale oo magac kale oo la baxsadaan ay lacag ka qaataan ilaa iyo dhoweyd ilaa iyo mudul baraab ilaa iyo baraab oo hormuudna dhinacan kale ay yeelata oo wixii la kala qaybsada en associate press aan aadina Kenya associate press Kenya waxay tiri en igu taab garee Kenya tower Somali tower Somali satellite okay jibran maya Somali satellite waxa jira safari tower sibi safari tower safari ma aha kaas Soomaali yeah and links can reach the Somali top telecommunication the Kenyan militia mujad associate press wa associate press wa associate press associate press journal kaliiraado ayaa wuxuu wixiyay
in Kenyan militia, Kenyan troops, they destroy Grayan. Not the first time, not the second time, maybe five times they destroy Grayan. Tower. Markasi agriso wakasa. Walaal associate press of the Nawakana, Meshan, iska hadal maaha, iska hadal wax la dhahay ma jiro, tooy ma fadhiyo meshan, niman waxa fadhiyo 10 sano kala hayo wax soo akhrisanay. Ah meshan fadhiyo. Ayeeday channel keda niman ka shaqeeyo meshan fadhiyo. Niman subax dhan kala hayo. Okay, waxay yiraahdeen towerka terrorist ayaa in meesha ka dhawaa. We destroy in a telecommunication keda is garsiinin. Okay. Fair enough. Tower ki Mombasa maxaa u tabdiskuray gureen with Safaricom. Mala isgaagareen. Ki Milindi. Mala isgaagareen. Ki maxaa la meeshkal maxaa Milindi u dhawid maxaa? Maxaa Lamu. Lamu. Lama isgaagareen gureen. Nairobi Westland maxaa u dhistagareen with. Mala isgaagareen. It's a very way. Oh fun cool. Wariya hoy hoy hoy. قدر يروح حياسين عن كل سنينا ووحد إن العريامية شعبك العقدة هستو مقالة مقدسة جوغة أو حلوغة تلقالي إن إكنومي قلقال دقالة and I have the evidence لقيست شين بارتنشيب رمسي كاونتي لواشنطن أبحنا إنرش جاسي شبار دا واحي كان كالمين كرتا هدا قويس تهي بحن تلعقدة كورنطة دا هدا دا أود الله هين ويهي كالما دا هاي أدانا فتو سواحا كميد أه ديغ العقيد مركا يسيدي كورغاي وديار هو نقول لها حداد هو باهن تهي وردارادة اما فافاهم سيدي عوماد داس اكويري لهي اما ارجب الولاد ديارين كري لها وحر اللو حريرتا حدا رامسي واشنطن اي اقابل سن كالمالا معتنا برنامج كلاب بلاونا وانا تلفن نمبر كودا لح شن هال لح افر شن لح افر تدو ابر ولح شن هال لح افر شن لح افر تدو ابر اما واحد قال برنامج كواس دبل صعدا ما واس ساري بي ار دبليو دوت اورج اما واحد تكتا حافظ كل اوكي على يونيفرسيتي ابنو ميل وي هيريا ده هنا دو غوريا هدار الصومالي دي كانت هاي 90.3 اف ام 106.7 وي بلاي نثينج بر هيتس برنامج كي صومالي بابليك راديو ايا هاد بلاونايا رونتا راديو ان صومالي ده مانتا راديو ودماداي ساعدي هور ايا نغه دمهسي ولاليال ايفرنسي مانتا اسبارد لو دغنايا ummada Soomaaliyeed ee fan gelisay ee wadanka development ku sameeyayso intii awal gud la siin lahaa oo wax loo qaraami lahaa oo la dhisi lahaa because Soomaaliya waxa suusta 242 ma la wacan karin taara iska wici kare in hebel igu soo wacan leejire hawlaad ma hooyada u wicid mu wicirin lacaga inta geysid wareeb ilaaha ogaasi wax loo dir jiray marka hadda waxaan kor taaganahay 90.3 fm 106.7 we play nothing but politics runta meeshaan ugu iimaaneysa wax loo xiilinayo iyo wax laga hiilinayo mal luuji waa ku salaamay ee barnaamijka topic kala noogu xigo waxaan noogu xigo maxaa la dhahaa guushi hirshabeel ka soo hoyatay iyo jareerweyne oo baarlamaanka sidaan u daatan saane u daatan yihiin maanta jareerweyne cidii la dhahay baarlamaankooda xaq ay ku lahaayeen ma haday iyaga maanta saad u daatsan xaqiiba imaaday baadilki waa tagay 90.3 fm 106 waxa waday and 3 times 4 times waa kana waa akhrinayna and un okay un links Kenyan militia to attack on Somali's top telecommunication arubi marka and Nairobi associate press okay new united nations report dhahay jirid markana and shan attack allegedly or carried by Kenyan militia five times inta UN samay sawa five times sa bahal kaas la destroy grey wa business la rabo tower kaas in lo bixiya al-uryamiya oo lo bixiya and Safaricom dad kale oo Soomaali ah inay magac u baxsadaan ay iyaga ay yiraahdaan maadaama hormuud ee adduunka dhan haysto meeshaan waxay naga tustaa ina anaka xogaha aan ka agdhowdhownahay ama aan dawladda Kenya waa niman dhan oo maxaal laha oo lacag leh oo maal qabeena Nairobi joog qabiil kasta leh sax inaan anaga ka agdhownahay okay dawladda Kenya dhagta loogu sheegay whispering in the dark halla markii dhagta beenbeen lagu sheego wax lagu dhahaa waa ee dhicin ma soconays laakiin wax dhagta lagu sheego Kenya waxay tiri waxaan u destroy granite towerka in towerkaas ay kuwa argagixisa ah ay iska wacaayeen fair enough laakiin ki gurigaaga ku yaal ma destroy grade
أرجع حسدا الشيء اللي ترك لامو ما عالن تاون ملين دي ما عالن تاون مومباسا ما عالن تاون ويست جيت ما عالن تاون. So why are you isolating and let me testing إدهان and let me testing مركا قفك isolation شنتينا مركا انتحان قادنا إنه أنا جوني ليلا بح and let me test or isolation why at hormood telecommunication a urabta in a isolate grace am goes ola baxda because wa uryaminta wa uryaminta and leeyraahdo and economic invasion kwa dad ba lacag heesto dad ba xamar ku heesto maalin ba waxa u tagtaan gaalo maalin ba waxa u tagtaan hada waxaan idin tusay reportki and hada kor ay sheegeen nimankii dhig jiray and nimankii dhig jiray hal dhig jiray ha okay een waxaan sheegay qarmada madow ayaa beenisay faafiyan kooxdii maxaa laha firiya sidaano kala firiya okay sahar okay qarmada madow waxa laga gudbiye similar cases keen aan isoo waxa similar case waxa la yiraahdaa case laga gudbiyay cases ku waswe oo laga gudbiyay nin la yiraahdo general sadiq john am I right sadiq john okay sadiq john waxa laga gudbiyay wax la yiraahdo dad soo sameeya cirku gala waa biiba waa waxeya whatever okay and general ki waxa la yiraahdo wuxuu dilay saanu waxey intuu saan isbaaro dhigtay dadu al shabaab waha general sadiq al shabaab waha saasaliri marka monitoring group ayaga dhan waa la kala eriyay so had the expertise aan ninkan tooyla dhahay oo soo qaadanayo waa dad loo waramay oo dawladda Kenya faa'iido waxay ugu jirto iyo dadka kale shacab kale oo balaay iyo wax qabiil haysto faa'iido waxay ugu jirto rabaan inay si uryaamiyan okay hadda ku tusay marka nin Sadiq John lahay ani ma qaan magaciisa ma I don't know wuxuu Soomaaliye laakin aniga ma igu iimaaneys waxaas ma igu iimaaneys dhageysta ila dhageysta regarding general Sadiq Omar Mohamed that no evidence was found of affiliation to al-Shabaab Somalia no evidence was found affiliation inu lalayay al-Shabaab marka monitoring group dagaysta wala kala eriyay guriyeen aad la waydiin iyo meesha waa kimaatan aad monitoring group waxay ahaayeen dad inay uryaamiyaan raba Soomaaliya monitoring group waa dadkii hadda ka hor amhaarkii qoray in بيش هوية كلية اي حمر كتلين كرتا او دي سي جوغي او تقريغا اها او صومالي دا قبيلة دا يدرب انو اسكود ديرو سي بوم بونية ويب سات كودا او اولا اها اوب ات وحالي راه دو قرا تقريب اها فرجينيا ميا او دقنا ميالها سو دقنا وحو قري ان اساقا قرا ان مركي حسن شيق او بحايا اهد او فرماجل دورنا قبر اي اساقا فرين اها نوحو قري ان reerka hawiye la dhahay ma ahane wax kale inuu madax noqon karin oo macnaha dadku rabaan inuu soo feeyo xasan sheekna asaga faa'iido ugu jirtay ilaa dadka faa'iido ugu jirtay aadayn okay dhageystay Soomaaliya ayaa wajahaysa 20 sano ee la soo dhaafay kooxaha Soomaaliya janib ah oo ku haroosan jiray madaxda dalka soo martay aragtii ah sharciyad caalamiga ah ayaa idin la tigsanayna taasi oo aan loo marin habra heerka caalamiga ah isku duubnida kooxahaasi waxay ka faa'iideysteen tabareerida qaranka ku dhacday kadib markii ay meesha ka baxday dawladda military waxayna si xirfadeysan oo baadi iyo handadaad isugu jirto oo horjoogsadeen tallaabooyinkii dawladnimada loo qaadi lahaa sida amniga dhaqaalaha iyo inaha kale ee muhiimka u ah dawladnimada laakiin dawladda hadda jirta ayaa la timid tab iyo talooyin sharci oo ku dhisan qab iyo madax banaani waxayna ka daba qaadatay qolooyinkaasi taakada sharci ee ay kaga adkaan karaan gudaha iyo dibadda koox u qaabilsan dabagalka hubkacuna qabateen territory ee soomaaliya oo la yiraahdo UN military group ayaa jeneraal sadiq cumar maxamed ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay argagixisada waxay ahayd warbixin aan ku dhisnayn xaqiiqo oo xitaa ka dhex abuurtay dood qaramada midoobay مع جزء علم بارستي يارابتيوي كشخصية نعيب كايا هري بوغا عالميا عادة سوى حاجر لفاقه كلاو كدوان كوي هراء او لغو دابي عجره سيدا يسور تاك شرعيا داد بينين بورين يدعوات كفورو شخصيات كي هيادا هكالة اكافا في سوماليا نعيب كا يهي ودير كدادك مغا عايا ماموس وكود هلا اوكي جد سو مونيترين جروب وحي ايه تهيئات ايه دا نفتر كد خوص اماتو او قرابتو
oo rabta dad gooni ah inay meesha u yimaadaan dadkaaso ay san jecleen laakiin ay ku haysto faa'iido een tigreega ugu jirta gabra ugu jiro Soomaalina way dadkaas qof walba ka tirsan yiin marka een nin tigre ah oo inta joogo ay wiil een habashi ah wax ay soo dareebaan mahas oo tigreega lagu kacsana wuxuu yiri waxaan iska dhigay dhaw tigre hooyada tigre ah u dhah af tigreegan ku hadlayo dhah Germany meeting ka jiray aan dhax galo dhah waa dhax fadhiistay afkoodana waa aqaanayo dhah YouTube kisu soo dhigay niman qubara ah DC ka yimaaday Germany waxa ku shiraayo dadkii Malaysia dadkiisi dadka qatarta aha ya Germany ku shiraay Israakiil iyo general iyo kulli waa maalmihii ugu dambeeyay tigreeda dhamaanaysay markuu wuxuu kuleeyahay waxyaalahan waxa ugu sii important sana in Soomaaliya wax kasta laga qoro dadkooda lacagta leh dadka siyaasadda dawladda si loo curyaamiyo sax monitoring group ka UN kana anagayna la jirtaa yiri UN qaar UN kama keen sid monitoring group kan iyo ku hayada hoos yimaad oo tuuga iska ah waxay rabaan in tomorrow markay tigreega ama qolo tuuga ah meesha qabsato si gaaskaas loo soo qodo oo ay yiraahdaan hey anaga barbargaandadan waxaan ka wadanay sax marka een hadalka anaa ku toqsiin doona een waa burursanahay xogaa waxyaalaha evidence gan dhana haysta evidence dhana haysta marka een waa maqashay inay ninka tigreega uu qoray reer hebel kaliya umba xamar ka talin karto oo saan waayay inta tunkooda weeye muscle-kooda inta kubeen taas way jirtay in the other hand waxa jirto dad kale oo iyagana Kenya la waxay oo istusay inay tower-kaas qaadan karaan marka ee dad gooni ah dhaqaalahoodana ay la dagaali karaan sax een waa adiga een nin cad soo wada ana nin cadan soo wadanaa waa adiga hadda wax iga maqli weeso nin cad aan rufiyaan u noqonaa adigana hadda wax ka maqli waay ana nin cad aan rufiyaan u noqonaa bareej ku dhamaanay shaqada labadeen aad ki raayay waa marka ma oga waxaan dalkan inay iyaga iska leeyeen marka waxaan rabaa een shirgareya een waxaan rabaa inaan sheego hadda hormuud waxa lagu haayo UN ki clear ka dhigtay wax kala bangigooda freeze lama gelinin nin inuu meesha iska soo fadhiisto oo dhaha journalista ah oo wax evidence ii keeni waayo waa sad saddex habeen waa fiirsanaya war evidencing itus warqad dowladda kasoo baxday iyo warqad bangiga kasoo baxday itusine evidencing ah iyeyso oo dadkan aa ku haysato ninkan maskiinka aa ku haysato dadkan ilaan waxba kaama sameyn dad iska shaqeysanaya waa haddii adiga dadka ku biilo ninka daar calso wuxuu isku dayay dahab shiil inuu saas isbaaro ugu dhigto بوسع وين؟ بعد إنه أقوله. I don't know إنه وسع تين كله. لكن ده بشيل يوكل دوين هندت كان مانت. هذا يوكل دوين. ما جاي ما موش كله حلا. وهذه كده قرنك. أقسم بالله ده بشيل هندت كان هذا يوكل دوين. مرك هاد أنجلا عنه نكى كله محلها. نكى هاد وهذا الكوكو جوي. أنا هذا الكلام ما يصير. تيعي. قف قميص كوتة إقاب كدرن إقدر كوي أنا عسى كو. أنا هاد قميص كوتة. tiyaan rabaa inaan dhageysto een ana sheega wuxuu yiri ayaan hore een hormuud wax in lagu nabay moogay doola dhahay jidki waa xirteen intay xirteen waxay galeen inta ma xusta some nets miya aw xulo hormuuda qorta laga saaray oogad oo fiin ka soo gaad soo moogin wax maxay yiraahdeen dadka hormuuda saan sameeyay hormuuda saan sameeyay ha marka wixii oo dhan waxay ku soo dhamaatay ala kull hal waxay ku soo dhamaatay in hormuud wax as dhanba ay shaqo ku leeyahay somned maala dhaha wax kale ah wax loo sameeyna ii wixii la sameeynaayo marka ineyba ayaga dhan shaqo ku leheen hormuuda inta ka baxday midaad kalena wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay saaxiibkay ee wuxuu leeyahay lacag bay meel saarta oo lacag aniga hadaan ku shaqeeyo maxaa lacag ku saaran waa ani hadaan ku qidmeeyo dhulkan hadaan ka gato walaalo dhulkan waa ka gatay sida aniga aan u arko dhulkan halahan iga sii aniga cellphone kan hadda $3 iga siis adiga $500 siisid ani ima taal sax aniga $3 aan muhtaad ah muhtaad tahay monopoly aan u sameeyaa email isbaar la dhigtay waxaas ka kacwa aniga ahaan waxay ila tahay nimankan media pirates kale yiraahdo ee rabay inay dadka u caga jugleeyaan without no evidence false allegations and false claims kowado and UN key monitoring group ki yal eriyay because of false allegation journal sadaq wax lagu haysto ku sheeg wa media moriyana waana media moriyanta marka
وإنا أديك رش نمبر عمل سمارت هاتا وحاج إنا كو قدمان أميري تقانا إنا إسكسور ليسا يوتيوب جانل فرطا أترى هذا إسك هذا شا إفرنس بهايا هذا ننك مركو وكيراد جورناليستا هاي فيري لابا متخر ننك مركو كله إسكولا كبحي وابيبا شاق عبدالغادر هذا الشيء whatever you know إن لويني مركو ربو وهو نم توقع وتوك هروسي بودا مركا وحان و industrial وح اسكو حيران و و و و شبكات اسكو حيران دولاد كينيا كدن بيسو رك اجنبي اها كجرو سلو عريامين لها نقالها هرمود بومينك بنكي افتر بنكي مركي لشيغو دولادها هرماري 2002 جي جورنال اخري او حال كقرنت سوق بكارها وحوكد نقال بدنيها سوماليا يدو كايوس ايتهي weebo iyada kaayos eeta oo distraction kujiro oo iyada dhan is cunay ayaa wuxuu ka dhaqaalayban yahay dalal badan oo afrika ah oo waligooda iyo allahooda waligooda ya allahooda aan ka dhicin maxaa waxa taas maxaa ka sheegay sabaha ista afrika marka la yimaado qaanay united nation ka isoo saartay mataqana human development report ka isoo saartay sanad walba oo looga hadlo dhaqaalaha adduunka dhaqaalaha wadamada soomaaliya waxa la yiri waagaas waxa ka hadlaya 15 sano ka hor intaan hata dawladdi ma taqaan abdullahi yusuf isan imaanin soomaali waxa la ninka faqir ka kama faqir sana ninka tanzania joog maxaa keenay arintaas maxaa keenay ko maxaa keenay ma taqaan default ah lacagta ma taqaan soo dirto takal internet inta ugu raqiisna ma taqaan soomaali telefoonka inta ugu raqiis dawladdan keenay hada nairobi joogto internet keda safaricom dadkay dhiga ka mirta ma waalanta waxa ku shubareysa $100 nairobi waa tagta adiga waqa so $20 20 ka dhis 20 ku haysanaysa somaliya 20 waya bishiyo dhan inta anaga ma bixino bishiyo dhan $6 bixina violence dhan kenya tii markay ma jooga robbery wala violence ha sarkali ya mukadi ya maqli jiray maxayd sarkali ya he sarkali ya mukadi maxayd ذي هراء زعيب كأوجو درجالي أبو كار مرة لا مرة بس هو ماله لو مرة بو يعني إذا ما تغنى مركا وحن رنيها هنا هدا عن ربنا هنا نتصنني لو ذاكنو إسبارة than media pirates without evidence and قط التلفون كان وقاعدنا هنا and وحن سجاي professor of economic university of Arizona كنا ولا سجاي and كنت أو كان هسه كاس فاس كده اه فاك يو دروب ات اتس اوكي اه دروب ات اوكي لا لا انت هاون اتس اوكي اتس اوكي نوغو سو عيل نوغو سو عيل ولال رال لهو و نغا غو ها ها اا اده او ما سنت اي ان مشا كسو وعيسد اي مغعاغه عادياد بن كو سلاميا وري اماد وا بروفيسور احمد فروم اريزونا عادياد بن كو سلاميا ادي كاديا برنامج كي استاذ احمد سلام هاي جود dhe shacab Soomaaliyeed ee barnaamijka ku wadaawanaya kuwa dhageysanaya oo boqolaalka kor ku dhaafay waa sabab iyo dhamaantiina and professor inkasto professor of economic and sugaay laakin macna ma leh adigaba waa another professor and waxaan rabaa bariyahanba and niman ba and rabay inay and shabakad soo socotay sidii aniga iyo adiga aan hore u ogeen research kan sameeynaa hore waa ila joogtay markaan waxaan isku dubriday and شبكات سوس عطي اللجوء ريامين هاي ممكن بغلط أنا أقول في الساعة سوق هذا شبكات سوس عطي اللجوء ريامين هاي نقالها ذات كصومالية جوجو جارهان مجالد مقدسه كسوجيدو و invasion economic لده أو لده محل لده where لنا نقالها إن لجوء سمايو دولة كينيا وضطو دولة قلب بدنو عدان هاوتان سي law وحياة law قبته naqaalahan booming ka ah ee magaalada Muqdisho ka socdo ee dadka shaqeysteen loo curyaamiya ee taawaradan ayaa dad media pirates lacag loo soo siiyay deplorable inkastoo aan ogeyn research ka ayaan hore markaan sameeynaa bal wax ka dhe ma san tahay ma barnaamijku waan la socday si gaar ah waan la socday waan dhageysanayay baryaan oo dhan hawsha waan la socday waan arkay saddex qaybood ayaa u kala dhigaa ma garatay صوتنا مانت وكو قيب وحي نقول إيسا هرموز محاي تعالي فيس غري شر غري قيب طلبات وحوي محايه وحاها قولي ستدا إيقو عام بحاي ودباتوين كي ودوين كي جتكوذي جتكويه أي دلين جرين وبدل هذا انترنت وبدل إنا جيسان لابا إيا
محوية هاي أمد الصوماليات أرنمها privatization كا ووهي national كاها أو privatization لغو سميهي محا شخصيات قارك كسعدة كسعدة أمد الصوماليات أوريا لنواج مركا ستح لسا أوقلا بيقا يا دود دي دمان كسعدة كوادة تن كوادة تنكو بالعوار نمانك قوليسة تدعى باري سياسة انترنت كا دود كا صوماليات كو ديبا ووحش نمن كي أبغى أحسو ترينا وعي محايا لك عالم كا مرة بتسيبه سب الدلايا مرة كقول يسوي حكوب بالعمان إن وضع صومالي ده وحياة ده إنه بحان الجيل هذا عن الجيل الكسو قارع الجيل هذا أنا لسكبة خاصه استيت كسو كسو قدمنا وحلو سو قدبي استيت كي الفريق لسكو قاتو جت قوي لا دكتور إسبارة باورة وحلاجلا ده وحيدة خاصة خيا استيت لا دعاء وشي استيت كسو ده نوع كسو بحناي حتى وحن مرينا شركة شركة عالمي جاي إنترنت كي وآه وحن فعلنا لنا دي إسفارة إنترنت اللي جانا عيه عددك الشخصيات الصومالي دي سوشيال ميديا كتيرا تليفون كالي إنه يقول إكتان دفك عما ميلاك الواوين إيادة وشيخت الواوين عما عالم دكالي وشيختها وقرأت تغاني ما هين إنه دفك الصومالي دي كسو وقتا تسالانا دو حاجر جروب نيجيريانا iyo grup marokaana oo videoyo dadka video call ku soo waca wax ka duuba kadibna lacag wasal ma garatay oo aad haddu bariyaan u soo batay community-ga kuma sameeyaan laakiin community-ga kale u qagan ay ku dhibaateen laakiin shakhsiyaadkan Soomaalida ah waxay wixii kula soo laabanayaan Soomaalida gudeeyay shirka ah oo shirka sagal sagal war share garee meesha eelan ha marsan shirkada hormuud ka hor waxay dhibaato ku hayeen shakhsiyaadkaas shirkada botan dahabshiil ama somtel oo heer wixii gaarsiin ay daan xitaa fanaan xiliban lagu dilay maqdisho Allah u naxariista ay dheer xitaa shirkada ka dambaysay yaro aan ognahay lacadeeyay baaris sameeyay aan ognahay sababihii wax walba loo ogaaday oo argagixisay ka dambaysay loo ogaaday wax walba ay dheer shirkada ka dambaysay shirkada baan lagu qaado oo lagu dhibaateeyo oo ومد الصومالي هنا لوكو شركة دافشين أم سنتر إن أي تاي شركة دات كان لاي سوى عركي حسوشي أبن بين بين غير إلا هير محكمة ديت باليسة جاري أو محكمة هيك شخصيات كانت قار كميدة محكمة عالمي بالا سوى كاقي وحاوقو حكومي مدشن سنوات مركي دعوود السعودية تضبط سنوات إن إيه هالي كريم بشيان أي وشي إنترنت إيجليان لأي جوجل كسارنا على لغو خصبي ما قرأت صح تاس كيف قدو تاوي دماتي حد كورتا عيالي انا صوب احضي و لقل تيبتو شركة هرمود اي ييغان ويرر كو قادين يو اشتغينا اي دلالك كينيا او تاقيا ور شرك انت وحانا فير سنو سلاوة بقول يكونتن كونا كسي دو ده شرك مغالي حشو دقمتك انا دقي سنو سميشاني بلان حرق كو عشت احمد مدوه يكوح قولي ستا او حلوانا شيغان اي سنة ترى او صومالي ده كينيا دا وحا يستلقو بيستا كتفن أنا أقول لك إن مانتا دي هرمود لحرق كشركة تفاريكم وحوا شركة دي كلها باري لدونا إنه كشق يومود الصومالي طاقنا إيسا الصومالي هدان وجرين حدين نقطة ناشنال سكورتيغة حدين نقطة مقاليه إن إيسا مناسانية مدنا وقو عن بارينا شركة دي هرمود شركة دي هرمود ومد الصومالي ببعض دفرة بضان بيكو هايسا أنا عندي لسر هرمود هاتشو جيان وحيالا ير يركي كان عسيل ير يركي ضد كشعب فيها يسن كفر قشاني يلي أنكو بان التليكوميونيكيشي كري هاتشو جيان إنا يمعنا روحا أي بطس أي سميان إنا يمحوحا هم قريان بسينا إنا يدعان محوح لكن دكتور if business economic وصفة عفيري وحير وكي جوابي so taas ma fiican in wax walba qof walba yeesho aniga hadda hal bajaj awoodo bajaj gato hormuud haday toban awoodan toban si dadkii loogu shaqeeyo oo meeshii uu iimaanin ee aniga la inaan lacag iska qaato ama ayaga la hadii lagu ogol yahay midka kowaad ee iyagana wax yeelan karaan taasna inaga waxaan ka maqalnay nimankan u baan ka maqalnay laakiin
ما دام مجال المقدشة وحكسته ولا عقت هذا كوجوك أجدن كرتا أنا كأم أرك يوم حلقة هرجت أكسيني هدي طبعا بجاج أجدن كرتا لأنه برموت هكذا ده بقول بجاج هذي طبعا كأجى إرزاقت كل هذا سو معها أنت أصلا إنه إيمان دون هدو رقيس إنه ده تكون نقد دون وحكسته برموت وحي برموت وان دفاعي وحي وانا جوان شيء وحي حمان يا عيان عن شيء عن دبست ثاني ما يوضع ما يستنى أنا وحمي يجي جيران كدوية لكن سو معها هرموت هجو جيسا علاقبتين تأخوها يستدتك معناها دنيا دنيا توحي كشقيسانا هين هودا يسيئا نتلي كومنيكي ها علاقبتين كنو فسر دي أنا ما أقان وحا علاقبتين كويس نو فسر وحاسي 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 ده أوكي تصالحان وحاكرا ده محوها برنامج لدى الدوية وكالا أوه أوبر سيستم كي لأن يارب بدن أوصو مالي لو حاجستو ضيّر وكوش بيسان جلت تغاسيادة إباجاسيادة وهي هرموت بها لو ريكتري مقرأتي وحاكنا واقلت طلبات وحاكا لو قال الله يا محوحا قول كان أي هرموت إفساني سهاجو جاني دطقو قاليين إيسو جسيرو كلا قولو حسكا قدانا يعني تاسو كل أماري هاجو جيان تاس وهي عرماها ضيّر تا فراها كقادان تليكومنيكيشن كافوه كالان شيرنا هستيان دطقا professor okay wa mahadsantahay waxba rabaa inuu kusoo xasuusiyo america waxaan qabnay yellow tax red and white blue and white tax cap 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 tax uber yimid left ba yimid oo dhaweeye ah waxa yimid uber eats left eats uber left iyo xeelada badan ay yimid so ma aha meshan competitive wax liira nin walba uur buu keensanaya si shacabkii Soomaaliyeed ama shacabka Mareykanka ama shacabka Indonesian ka ama Germanka ay competitive kan ay arkaan wax walba oo raqiis u dhiibaan de ninkan bajajka wato nin ba ka faqirsan oo maskiina oo waxba aan bixin kana $1 so $1 haddu gurigiisa ku tago competitive haday timaado Uber imaado left imaado jaamac imaado wax kasta imaado waxa raqiis noqonaya transportation ga hoos u dhacay laakiin manaabil la marabo inay en bajaj leey le mesh u xirnaato ama ay u xirnaato maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa en dhaweeye for example aan ku siinaya america anagoo joogno uber hadda aniga $6 waxaan ku tagaa meeshaan rabaan ku tagaa program park aan $6 ku tagaa ama waxaan ku daraa $5 ama $3 xogaa marmar qaar ku tagaa laakiin taxi markaan raaco waxaan bixin jiray $4 $6 $7 so anigi ummadi peoples hadii loo qadmeeyo oo wixii loo sameeyo comparative ku imaad de dad ba meeshan loo maxaa la wax loo qabanaya ma aha inuu bajajlaha kaligis dhargo ma aha inuu ninkan uberlaha kaligis dhargo marka in between dad lugeeya jiro nus dollar haysto hadii bajajku dollar ka badan u qaadanin ninka uu iska lugeynaya dhaweeya imaade maybe 30 cents uu ka qaate ama nus dollar ka qaate dadkii faa'iido ugu jirta ku socod professor economicanka ku maleeynaa ku socod oo mid baan iga soo qaldaysaa saaxib wadan amaarista development wadan already hormar gaaray oo tagay professor people is a people melka stay joogan way u baahan yihiin wax competitive ah national alamo hertz marka tagtid marka kan uu qaali kugu sii baawarka kan kala raqis kugu siinaya dadkii ba loo daneena ya professor come on man ay da ana waxaan lahayn ma taqaana wada waxaan ku noolahay hore u maray oo capitalist society ah hakala hala mid tagin wadan zero ah oo Soomaaliyo kala hadda oo hoos laga soo bilaabayo war aniga meeshii shacabka jooga loo daneenaa ani faa'iido ugu jirto ama Soomaaliya ha ahaado ama New York ha ahaado fiiri dhaweeye haduu 50 cents igu qaadaa bajajnu $1 igu qaadaa ilaa bajaj inuu xarifta muuraba lacaga laga sugaa dhaweeye nin lacag haysta imaad Uber nin ka haysta imaad and hey Jeff Bezos imaade Amazon delivery usme delivery kale FedEx UPS waxay igu keenay jirtay one iPad ama headphones waxay igu keenay jirtay $40 $50 de Torres uga hadle maanta waxay igu keenta $11 ya keen waxa keen Jeff Bezos ya keenan Uber ka keen ku socod Tor wal daba socday ku socod Tor وري بروفيشنال اتاي وابو احترامي وقتي ما وحبا كسو حسوسنا وقتي هذا اسكل دون وري بعد وقتي الا اكد شو كو جيريسا وحبا كسو حسوسنا ان الشعب كلو قدميه انا وحن لا ياهي هرمود دباتاد لو هاي وان دس وان كو درسي وحا سو دن وان شيغي يميلها دغالده لو هاي تن ما جست دين دبات ما جست تن دبات ما انت وان كان الشعب كلو قدميه يا حمانت نيجاتيف كو تبشر الشعب كي هرمود
يدنا وميت ماشة طبعا ونسي كلام ما كانوا عندي لا هرمود هاك فراها كلام بحضة وحيابها يلي يركع يد واحد ويقول مالان أو تجي محوها تلكم دتكي بامساكينة ما مقلا يا سي دتكي قبل كنت على شركة هرمود قبل كا وإني سيسا 5% او وحي كسو بحا قبل كا وإني كو كفتا نقالا قبل كا سي ودك ورمرو قارا ما دام ايين وحا وح ومد الصوماليات وكده حي لنبك 252 ماها وح شخصي وجابك قشان ايو يساد ودنتورا وكي قارا مركا نوعا ليا مركا قوية رطاي 5% كسو بحا قبل كا هيران صالها رموك كشقي وحي قبل كا هيران كسو بحا 5% ويني تبقوا عليسا قبل كا كي لوغو هرمرية برنامشي لأساسي قاه وباهي شعبك قبل كا كنون ما هكذا شعبك العقل لغو قصده او مكي مصيبة هيد عادة اما بدالت او دعا اما قاتش هيد عادة شن باورو بريس ايني كانان ايه بغول كنو دولار ايني كانان تاس اني وان كسو شدا بغول كي بغول بجد لوغي هاي او قبل كاس اقر شيسن وان شركة دا تليكومنيكيشن كا هديت هاي سونتل هديت هاي هرمون وإن at least 5% 5% قبل كأين أوتش سواء مركا تاس ولا جم مارمان إن أجندها دك أي خد أفسدان عدين خد الدولة عدين خد شعب الصومالي عدين خد مامل كرموت وإن أرنكا ماشي ولا جم مارمان و أجنه لا أجنه لكن وأرين سجن وحليين أيها دك حمر جوجا أي دك صومالي جوج وحليين كسو قرن أف صومالي إنجليش بحليين and competition ka no fiican and consumer ku fiican because dadkii masakiinta ahayd uu leeyahay in warfa suppressing the mahalla small business by big companies okay yeah marka waxa sa no fiican adiga maanta waxa rabtaa ina uber $5 $3 ku raacdo taxi gina martina access marka taas waa kasu gudbina waxa no sheegtaa arimaha kenya ee dowladaha kale ee ajnabiga ah ee wadaan uryaaminta invasion ka and kusoo okay mid ban ku raacinaa hadda qolada shaqada crisis group international crisis group waxa waxa farabadan bay Soomaaliya ku haysuuleen ila waxa hadda bilaawday dawladda farmaajo laakiin dadkiina nabad iyo nolol ah aan nabad iyo nolol ma taageersani mucaarad baan ku ahay farmaajo khayr mucaarad baan ku ahay laakiin dibaatada international crisis group maaha wax maanta bilaawday idinku waxaad u haystaa dadkii reer farmaajo hadda soo inda qaadeen international crisis ee hadda bilaawday international crisis group nin la yiraahdo Mike Lachlan Kiswahili loo yaqaan Mike monitoring group English ayaa monitoring group dadka aad soo ruuxleysaa international monitoring group oo Mike crisis group waxa uu mid u neerood oo xaruntooda base kooda waxay hayr gareeyaan hadda Twitter-ka gasho Twitter-ka aanu active banka hadda Twitter-ka gasho dadka u shaqeeya international group oo monitoring group mostly waa dad ka soo horjeeda dawladda hadda ka jirta Soomaaliya iyagoo u xaqlinaya interest-iga dalal shisheeya whether Kenya whether Imaraad whether Qatar Turkey whatever European Union mareekan waxa doonta noqoto iyagoo macna u hadlaya wadamo kale oo majority dadkooda uu amru ha analysis-iga marka baaritaan ku sameeyay waa iska caday mucaaradka Soomaaliyeed iyaga ka daran dadkii Soomaaliyeed doctor wala kale iriyo kuwas magarad nino aan garanaa haddii Rashid la yiraahdo Rashid Abdi well known way oo Twitter-ka wuxuu shaqeeyaa monitoring and one of the analysis tiga oo maxaa la dhahaa monitoring group nin twitter ka maanu buu dira ahmed ah hadlaayo oo ku soo wanaagsan soo iska taageer marka taas meesha ay u gudbay
arinka waxaan u galayaa oo doorashada iyo muxuu ahaa sidaasa wararku ku dambeeyey lugaha waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa in ragga la yiraahdo xildhibaanada soo xulaan ama dowladaha ama maamul goboleedyada inay damacsan yihiin arrin khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed arrimahaas oo ah qof allaale qofkii xildhibaan noqonaya inay ku qasbaan inuu lacag ka qaato wadda shisheeye wadda ku doonahaada inuu lacag ka qaato laguna amra inuu u codeeyo musharax iyaga wataan hadduu u codeyn waayo ina dhibaato la gaarsiinayo sigareed saas warada ayaan maqalnay taasna waa wax laga xumaado aad iyo aad baan u cambaareynaa ma garatay reerkayga aniga dhabarkayga ku jiraan wixii su-aala waa reerkayga dhabarkayga ku jiraan dhabarka okay and waxaan rabaa inuu kula hadlo expertise one of the international monitoring group oo qoraaladooda iyo wax ka sheegi jir ku soco professor horta waa ku salaamay axmed waaye horta nin yow dhin aad iyo aad waxa la socdaa tahay professor because ninkaas rashiid cabdillaahi wallahi nin soomaali ma nin soomaali oo kenyati oo suju kenyati waa ha ninka waa shaqeysta ninka xun ma jiro waa dad hatred ugu jira wuxuu dhaa analyst east africa security analyst for east africa horn of africa oo dhaa waxyaalaha uu sheegay wax ka jirana ma jiro wax uu analyst ku sameeyay ama research uu ku sameeyay oo wax uu ku sameeyayna ma jirto marka professor horta aad iyo aad ugu faraxsan aan ninka adigana la socotid because waa nin aad iyo aad waa nimanka ka dambeeya hadda in la lugooyo Soomaaliya waa nimanka ka dambeeya in maxaa la dhaa hormuud iyo dhaqaalaha Soomaaliya gaar ahaan xamar uu kor u dhicin ku soo ku soo professor kaanu waa la socday dhowr maalmood ka hor intuu Xasan Cali Qeyre uu ahaa ra'iisul wasaaraha aad buu ugu soo horjeedi jiray uu press garan jiray ma garad Cali Qeyre maalintii laga ceyriyay meesha uu la shiray Uhuru Kenyatta iyo xildhibaanadii Soomaalida la gumaystay Kenya uu la shiray uu dhahay taageera in kaga baahanahay aad iyo aad buu taageeraa ninkii uu difaacay Soomaalida la gumaystay waa nolol jeedin is horeeya Soomaaliya iska dhaaf ninkaan indhiilo ah salo kala macnaha hadda waa dantii wuxuu u shaqeynayaa ururku isagu u shaqeeyay laakiin aan u malaynayo macnaha inuu ummadda Soomaaliya dhibaato la jecelyahay laakiin waxa waaye dad basicis iska fiirsanaya ma garatay waa u jeedaa ninkaas wuxuu doori intaadan bixin waxaan jawaabtii uu tiicay u bixiyey nimankan aan wax ka dhageysanayna dhageys koobane ay maanta iyo maalmihii la soo dhaafay iyo intii ay ganacsigaana jiray ay iyo intii ay ganacsigaana soo dhaafay iyo maalmihii la soo inta iyo ay maanta dad yar oo koobane nasiib darro ah in dad yar oo koobane ay maanta iyo maalmihii la soo dhaafay iyo intii ay ganacsigaana jiray ay isha ku hayeen shirkada qaas ay ku hayeen runtiina golaha hoggaaminta Habargidir ma aragtay aanu ku hadlay gudiga siyaasadda wax loo dul qaadan kara ma aha waxa ugu dambeeya hadda meed waxa la yiri maxaa ugu dambeeya kala sii walaalay waxa ugu dambeeya panel of expertise warqadda ay soo saareen oo ay ku eedeynayeen salaamad panels of expertise la waa monitoring group amal waay waa loo warmaa dhinaca wax wadaan Kenya waxa ay wax la wadaan marka dadka financial kala dagaalamo waa waa ku tusi doonaa waxyaal kale ku soco bank inay tahay meel argagixis isticmaasho doctor muxuu baa doctor soo noqdo dhe raadkeeda iyo maaragta astaanta ay leedahay waa aragnaa sida aan la soconana banaag bangiyada badan Soomaaliya ka furan gacsi badan Soomaaliya ka furan Soomaaliya maanta kaliya waxa kaliya ay ku kala qodqodnayn waa ganacsiga bangi laga leeyahay Soomaaliland ka furan bangi laga leeyahay Jubaland ka furan kara meel walba ay tagaan bangiyadu ma aha marka in la target gareeyo ganacsiga beeshaan la target gareeyo oo la yiraahdo waa argixiso horaan u aragnay ifaalaha ay leedahay waxa xasuusnaa barakaad in waa lagu level gareeyay inay yihiin argixiso 10 sano iyo 12 sano baaritaan kadibna la yiri waa Saliim Cabsaleen ka tihiin iyadu waxay kaliftay marka inay tusaale u noqoto warkaan laga gudbinayo ganacsiga oo aan isleeyahay waa loogu talagalay in lagu wiiqo ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliyeed degan in lagu wiiqo ganacsigooda shirkadda Hormuud in maaragtay been abuur laga sameeyay oo maaragtay anagoo og cable-ka go'ay inuu ahaa cable ay leedahay maaragtay Telkom ay leedahay okay dottore waa ku jirtaa dottore waa ku jirtaa ayaan hore cable-ka go'ay iyo wuxuu ka hadlay tiicay cable-ka go'ay iyo wuxuu ka hadlay arintii hore ee albarakaad meel lagu shaabadeeyay
سلامة بنك داد بدانا كجرو قوالا بدانا كجري كرو يري كيبل كو قوينا البركاء محال لها محول لها دلكم أي لاذا هاي أو حتى هرمود إسلام هاي حدنا على تنو ماذا مش إيجار سيسنت أو حلا صارع إن هرمود لاذا هاي إسلام مركزنا هرمود لجحرة تلكومنيكيشن كأما إنترنت كلا جحرة أي ضرب أنا بوري تهاي أو حدنا ما أنت شقينا أيه هرمود وكسا نمكي بايرتس ميديا وحي وذين إن هرمود لجحرة أنا حتى أساسا إسوق جارتي سومالي مركز وعيد ضد أن لهذا الجري إنترنت كومش قينا مركز نحن أها شركة دي قدام بس ما قاعد وش هيك دل كوم الله أوكي مركا مسبب داس بدل وجرتا وعكسوا بلاوة البركات ولا سوى عدي كلير على كسوا ديك وعكسوا هذا اللي وعكسوا بلاوة هذا سومنت مع الله دل كوم وعكسوا بلاوة مركا وحي حم بحوا ولا هوا مركا إن سي أي أو سي سعدو إن هداية تويشو مركي عن دارني إنتان مو دارن إنتان أو إيفرين سيجا مو دارن ولو كنت جبار و قرصاري او وحسامي مركي ارنتان و سوغار ربتي و كهد ودمي و هيري و هاجفتو او يري نو مركي ايفرنسي مركي لشي ربو ان يو انك و كوين البركات او لعكتو دلوسو علي رال جلين لوسو علي تي اي كهدلاي و داري واي و علي ان تلكم مالا دا something دلكم دلكم اهد وحي وحكم قناة ايسان اهين هرمود ايسان هرمود قد كبحن ولوغو بين ابورتي تي ايسو نو شيغ ربو توي قرسغارو كو قبت هرو كدمي مركا هاد دميس سك محا اسكو اهدية دور الشادة دلكو مركا يسوى دوغده كجر ايو ما عرفت ان لا بيك سبو اما هرمود اما سلا دتوري كسعو كسعو دكتور كسعو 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 دكتور كسعو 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 والو مقلا حاني ارتو واحد ان لي شيغا سومك ما انتي او غادا لو باهي فتي اي وانين اقويانا او ادي هذا هو احترامه وني وانا سنا او دلكي يدبكي سوماليت واحد بدل مو قبطي مدنا ست قدرا او خيرنا دبك دلك دلجمكا أمارك الشركة هذا وتشيجي سوى على دارت دلكم وحالا نين صاحبها ناعي جامعة دلكم إيرادو وحسن على قراءة المادية ورمي المدرسة وشركة إنترنت في جلسو مركا تاسلو وهذا كجروب مركا ديانو نقد بمحوا أريمها أشيك أحمد طويو يبيع والله من إنه المادية رو كسو جيد الدقمة عدادة تاسو وهذا يدار على سو شخصيات كلها أنا جا واحد نوقد جريمة الملك سو جدا كي توك أو تفير عنك marka iyaga dhaxdooda la isku adeegsanaya iyaga dhaxdooda istiwaateenaye ma aha nin ka soo jeeda Puntland ama nin ka soo jeeda Somaliland ama nin ka soo jeeda Kishanad oo ku soo duulay shirkadda Hormuud ma aha taasina uma Soomaaliyeed ugaata loo baahan nimankaana de media Hormuud ka haysto oo dhibaatada ku wada social media youtubers ka oo Facebook ku jira wa Ahmed gurigeena ka soo jeeda gurigeena Ahmed Nur Jimcaale wa ilma adeeradi marka iyaga day sameeyeen dad is ciste iyo dad is ciishiyo riyal iyo laakiin dottore anaga waxaan qusayso wixii anaga waxaan qusayso anaga Soomaalidaana waxaan qusayso een shacabka Soomaaliyeed way kulladan yihiin way u qadmeysa Hormuud dad badan oo Soomaali ah oo beesha hadda asoo Carab dhawda aheen ayaa Hormuud wax ugu jiro marka inaga waxaan qusayso aniga ahaan gardarada aya qosheysa showgeega waa shurunta la dhaa gardarada gardarada ina iftiimiyo aan dhameeyay dottore een meel ka yimaadeen ayaga jira oo way qabaan anagana oo waan qabnaa ama wax isku ahaan ama wax isku ahaan een laakiin a concern wuxuu yahay in qof bini aadan ah maanta dhan lagu masabita oo YouTube inta la soo fadhiista inagoo mikrofoonadeena saan u waaweyn yihiin aan ka aamusna sidaan ay u waaweyn yihiin ugu yaraan 200,000 people ayaana dhageysanaysa whole North America dhan waa inaan runta u sheegnaa wixii gardarowadan aan la hadalla burcad badeedda media pirates ka waa inaan mikrofoonadan waaweyn ugu jawaabno ku socod toor okay barka waa runtaada horta shirkadda Hormuud dadka shirkadda Hormuud waa shirkad ballaaran
هذا مركز بودلان كشخي سواح على ده قوليس وقائد كمي ده هرمود مقرتي دادكي ريب بودلان ومقين لوغو ديجي إيغا شرارك هايو صوت أن سنترال صوماليا مركز جوكتو وشركة ده هرمود بالا ده مركز صوماليان جوكتو حالا ده تلصوم وقائد كمي ده هرمود دادكي صوماليان ايا شير لسيي إيغا ايا مامونا مقرتي مركز هازو بلانتا شركة ده مركز شركة ده صومالي دم باي شركة ده تهي لمن كان برع الإنترنت أو بارز وديكتينا أنا وحدي إلى وحال الشخصي الله ما بقى وجميل هاي مركزات مسكح للاجئ سواء أنا أقوم دروسنا له سوشيال ميديا مالك ميديا قلت كيف عمي وهاي تاون كسوس كذا لكن هرمود أنا وصير عارف وجود ولا غلط دردار ما عن كلام الله شعب كتبها وعلي سوشي كقاضي وآه أقالها صوب قال 5% يا وجهته marka oo budget inahan oo hormarinta mashruucyada hormarinta isbitaalada iskuulada waxbarashada xeelad biyaha wadooyinka lagu dhisay magaalada marka taas waa inay sameeyaan marka nimankan aanu waxaan dhilaa sidii daabshiil tala sontel daabshiil waxay ka shaqaysaa maanta ilaa kismaay xuduudka dowladeed ee joogta sontel shirkad sontel nimanka burcad oo burcad internetka ah wada iska marisay international lawyer oo qabsatay qareen caalami ah oo holandees ah iyo ingiriis ah oo qabsaday iyo qareen mareekan xitaa way qabsadeen oo New York jooga meel bay ugu soo hareen magaalada maanta shakhsi ku soo degday kara ma jirto marka nimanka hormuud waa inay indhaha furaan ma aha ilmaadeernimo iyo tolnimo inay ku daayaan ragan dhibaatada ku haya waa in ay meel uga soo haraan ee caalamka tusaan lacagtu ay ahaayeen ee qareen caalami ah ee qabsadaan nimankan ay mid kale oo raacina waxay tahay aad iyo aad aan ugu ambalaynayaa dawladda farmaajo in qaadkii waddanka Kenya ka imaanay dhibaatooyin fara badan ku ay Soomaalida inay ka joojisay mamnuucday ana waxaan badiyaa qaadkii Ethiopia la keenay kaas oo caafimaad u ah dadku fiican marka Kenyati oo dhibaatooyin dalkaadi badbaadi iyo shidaalka aad rabin u qaasi inaad ganacsi u sameyso waxaan Ethiopia maanta dadna nagana rabti inay qaadato kuni oo Soomaali galbeedna waa si sharaf leh dad ku nool yihiin iyo magaalada iyo wanaag xilalka ugu wanaagsan ee Ethiopia hayna haday noqoto afayeenka gudoomiyaha aqalka sare Soomaali ba haysta wasiirka maaliyadda Soomaali ba haysta wasiirka muxuu ahaa haweenka iyo xuquuqda insaanka wax Soomaali muxuu ahaa taliyaha muxuu ahaa Nisa waa gabar Soomaali wuxuu ahaa xilal farabadan baan ka haystanaa wanaagii ixtiraam ayaa ugu lahay Ethiopia marka Kenya oo dadka lagu caburinayo gaarigii gaarigii ka soo baxa waa inay dadka ka daataan marka webiga Tana River soo gaaro magaalada webiga dadka dhan ay daataan oo gaariga la baaraa wixii sharci aan wadin gaarigii lagu celiyaa meesha waxa waaye concentration camp ayaa ku jiraan xabsi dushii ka fiiray Sharif Sakil ayaa dii jira dadka koonfur galbeed xabsi dushii ka fiidan ku jiraan ana aaminsanahay dad ku nool muxuu ahaa North East Soomaa Kenya ee haysta dhulka Garissa especially inay ku jiraan xabsi dushii ka fiidan marka aan ila dadkaas ay dhibaatooyinka lagu hayo anaga ka gilgilaneyna in qaadka Kenya la joojiyo toos hawadaa dirada ay ugu keensadaan qaadka Ethiopia marka hadii ay qaadka maarmo waayeen hadii kalena Soomaa isagoo dhanba la joojiyo أهلاً كاكم هاد علينا تصوري Thank you very much برامج كيني لحظة أبو جرنا مكا أولي انت سوق أبو جبينة السلام عليكم عليك السلام 90.3 FM 106.7 We play nothing but hits Hits after hits أيكو أفو مطلو في العيو ديبجرو كمان تيديو كمان تيد سومالي سومالي باري سومالي سومالي بالي وعودكي عبد التهليل ورسمي الله ونحليسته 90.3 FM 106.7 We play nothing but hits ماشا نقصو نرباحي ست ايوحا نقصو مرقع عاقاي ماشا نقصو بعيس
انجينير حسن وكسر على المهد وكا قاد انجينير حسن كسعو مشكل ودن وادي سناي وقت وكحوم هاي شركة برمود وحيالها اي قواتي وواحد بولن ومدو صومالي بيو قواتي وحانا كتبن صومالي وبن هلا كلا شير برنالي لكن صومالي وبن يا واحد شركة بس شير كلها شرك صح هلو وعليكم غلا كسو عماي قاعد يقلي واحد ها مركز صومالي دنا الشركة دا واحد كله فإيدوين بلن ويسو هويسي ومعنها وحكا تقالها هذا أفريقيا لأن هذا في رصيد كم بني ودن كأفريقيا أو قمتني دور كدولي هذا مجرى ودن كم بني جيسة أفجله سو سفاري كوم وكله كينيا تمله زين وكله مله سودان إلا يزام بيه كشقيسة أفريقيا ده حدن إلا أفريقيا الجلبية بنا كشقيسة عربي عليه كوم كله فرنسي عليه مركا شركة دان هرمود وحلو أتاجا يا وعوي صومالي بعله حالا كلا برنامج شهرك هذا مركي جدا جفا إنه كلا هلا وكلا وكيات تجا يقولوا تجا لما عين مركي جدا هذا اللي هي مركز تبع الإنترنت كفيسبوك تبقى لا يفا أجد دعوانا الإنترنت كي يجوي هذه سفاري كوم جوكتو أما قلا كلا جوكتو مصورة كشان إن لا في لا أكو واحد عايو ماشي اللي قلا عايو إيه نعم ماشي هول كورام واحد عاي مركز صومالي بنا كونكت أصلا يسي مركز دمت لأنه كلا مركز جوكتو هرمود يا شعر كله ديانك بنت لانا كله صومالي واي قدر مركز جوكت دبك ديانك قدا كله بعده مركز جوكت صومالي دي قفك قفا شعر كله انوالا تيري كله حتى ان مراكن كان جوكنو كلا حتى ميسان كلا هلاي وبنيا بلس ان مراك وحان نفسه عده حتى نيوزك اللات تويب ان كوفي ناتين سو اير عادة سيد صومالي وكلا حتى دوريه بدنا دوينا فميسا وزيادك العدد اللي سوغو فورة معاها ان كانت الاسكسيو waad hormood ay sameeyso kaliyan soo jeedi oo qolankan oo labada aqalba ay soo jeediyeen in lacayaha la soo tooray intii laga baxay waxan waxyaalaha kala faa'iido ay sameeytaa waxay tahay dad badan inay shaqaaleysiiso arday ay inay jaamacada geyso dalal kasta ha jirto dalal way jiraysaa gurigaaga dalasho ka soo bilaabata xaafkaaga ciyaalkaaga ilaa waxay gaartaa meesha ugu sareysa dowladda ee jirta waxa uu qaliilaa dalasho dibmala laakiin shirkad kambanigan waa kambani Soomaali leeyahay Somali kashaqayso oo wadanka Soomaaliya joogto ma fahantay marka aniga ma qabo in mucaarada badan la sameeyo oo qofka bini'aadamkan waad ka taqaana maanta dad ku kanyar furto ku kala socdo waxa yeelanaysa mucaarad marka wadanka marka hadaa tiraahay Safaricom ama kambani kale oo Mareykan leeyahay haddii tagaan waxay ku xirayaan insurance wadankan insurance leh ma habad ka socotay joogtay ilaa haday joogtaa waaragtay in atayniga ay u burburnaayeen Kenyaatiga markasta meel rabin macnaha calaamadii aniga waxaan u arkay injineer Xanaan calaamadii Soomaaliya waxay waardiyada ka ahayd xuduudda Soomaaliya barke dhinacan ilaa Dhoobley dhinacan ilaa Balad Xaawo meelahan la isku haysto waa arkay Faisal Facebook-yada u daawanayna marka aan waxaan qabaa mahad aniga fikir waxyaalaha kale waa dhexdeenid si la isku yahay laakiin dadkan la soo adeegsanaya qaadkan maahan kenyaati kaliiman carabaa ku jirto kambaniga marra la rabo in laga dhigo ajaanib oo ama carla carbeysan ama qolo kale oo gaala sheekadan waa sheeko dheer marka insha allah mana burburayso oo wayna socon doontaa waa hanti soomaaliyeed qofkan waxaa rool inuu ku farxo barkee maanta hadda adiga qabiilkaaga xataa qabiil kale oo soomaali u yahay dad Soomaali oo dadkooda shidanaya caawa u soo shaqo tagaya bariiskiisa ka doonaya iyo mid sheer ugu jiro anigana serviceka aad maanta hadda baxdido gobol ka mid ah Soomaaliya hadda tagna serviceka kow lafta qaadanaysidna waa hormuud sida Mareykan oo kalena lacag lagaama rabo bishii taleefoonkaaga ka bixi laguma leh ma fahant marka ani faa'iido badan bay soo kordhisaan u arkaa xaasinimadana ma fiicna aniga meelo dadaliilo way jiraan ha jiraan daliilaha laakiin waxaa ka badan daliilaha faa'iidada ka badan ma fahant saxway sida hor u dhigtay waa saxsantahay waxa tiri maadaama dowladaha Kenya iyo borderka iyo weelaha nagu heeraarsan ay wax ka sameeynaayaan internetka hadii ayaga xukumi lahayn shutdown ay ka dhigi lahayn waxay rabaan inay sameeyaan communication ay naga jir lahayn it's called in control of communication waa marka control qof ku sameeyneys waa communication ka dilaysa financial ka dilaysa labadaas nagu wadeen maadaama ay hormuud dhaceynin
oo ino daaran tahay umadii Soomaaliyeed ninkii geel raacay ninkii lo'da raacay is og yihiin waxa meesha ka dhacay dawladda Kenya is xasuuq ay ku sameeyeenaysay meesha in la arkayo ma aysan rabin in la arko marka waxyaalo badan aa lagu target gareynaya Hormuud communication ka Soomaaliyeed in meel kasto oo Somali life ka tahay in the chips the net in the earth or a dunk in the world globe all global ka dhan chip net uu raqiisan inuu yahay marka adiga warunta MVs hate waajiri kara naceeb waajiri kara dad oo xaasid waajiri kara marka dadke waxay u kala baxsan yihiin ki dibadda maaska ilaalisa ee korka cada ki aan gudneen oo madowa gaal madow maaska ilaalisa ki adiga kula jooga walaalka aha Soomaali kula sheeganay maaska ilaalisa ki jifada kula aha maaska ilaalisa kulli waa lacag waxaasna waxay ka soo bilaabteen deriska iyo dad kale wata inay Hormuud lugoyan laakiin wax kastaba waa ujeedna anaga waxyaalo badan waa ka qornaa article hadda half ah noo jira ani Ahmed iyo maxaa laha iyo doctorka article kaas aan ka soo qoreyna waa bayaamineena interview badan aan la balansanahay New York Times wiil wax ka qoray ayaan hore oo Hormuud wax lagu sheegay waa wiil Kenyati ah Kenya ka imaaday Colombia uu aaday saar arkay laakiin waa Kenyati Kenyatigu xirwaan iska qori kara doorba laakiin wuxuu qoray fair enough uu soo maqlay waay laakiin xaq noogu tuural dhig kara waa Soomaali laakiin Soomaali keen ku dhashay amal uu ilaayay foomkiisa laakiin markaan si tixraacay waa Soomaali keen marka waa saas waa runta waa control oo maxaal la communication code ee dhaqaalahooda si loo rida not only Soomaali kaliya ma ah Hormuud kaliya ma ah Soomaali oo dhan in la curiyamiyo rab because anaga faa'iido ku qabno last word waxa ogeysiina dadku ku jira hadda qaan ninki doonay ama xaadid ku ay Hormuud illa still open way share ninkii raba kambaniyada kala saas maaha kambaniga Soomaaliya leh haddaa Soomaali tahay 10 share 20 share 100 share adiga talabtaada hadda kala kartaa said now qofkii rabo hal share leh siyaan aniga Hormuud shaqo kuma leeyahay waddanka Soomaaliya dhowr 10 sano ka hor ayuu dambeyd laakiin wax baan ka qoraa hadda buug baan wadaa waxyaalo badan ka dhur geeyay wax faafan aan daraasada hadda aniga Ethiopia aan dirif lanahay oo kreena dirsoonaan taa laakiin xagga dirida hadda waxaan siyaasad ahaan dirif lanahay Ethiopia Hormuudka aan daa ku sheegay Ethiopia deganta hadkan kashanaad ee biraal baa hadda way shaqo bilaawday waa laga shaqeeyay ee biraal baa in beesaha xagga beesa uu ka yahay Kenya ee bir waxay ogolaatay Ethiopia waxay ogolaatay 100 milyan Ethiopia inaan ka shaqeysano jaabki Allah fasaxay waa aragtay dawladdu fasaxday waa sax kalluunka qaadanaysa waxaana baahiyeen wadankan ay qaadanayaan oo Soomaaliya waa isbeddel kuwaan waxay qaadan jireen lacag kaliya okay xagga haddii loo fiiriyo dhaqaale ahaan uu ka raqiisnaa $3 qofku wax ku gadanayo oo ku cunaya bahshi ama $4 majeebti eedo maasan $3 ka bilaabanayo okay boqolka milyan marka jibjiga aad joogtid arsawo aad joogtid oo dirdhow aad joogtid red now aniga waxaan hadda ka warhayay wiil walaalkay ku lahayd ee birta oo ka shaqeynayso aga soo dano hadii ilaa shaqada la kala qaadanayo Soomaaliya leh marka waxaan la ogolaaday wiilba hadii in Hormuud ay telefoon ahaan u shaqeyso ilaa Ethiopia ay gasho ninkan hadda joog aan isdhex galno marka siyaasadda maalin meel bay taagan tahay Ethiopia waxa isku ahaan jirnay waa isku nahay oo cadawtinimadii ka soo tagtay laakiin berri meel bay taagnaanay maanta meel bay taagantay berri hadda aan ka iwayd xiriirka u jareyna annaga cadeena ku istaagayna marka saaxiib baa la rabaa adiga fiiri laba balaayo mid ku roon qaado Ethiopia ee kay hadda annaga Ethiopia la socona aad u mahadsan tahay waqtiga ugu yar aad u mahadsan tahay ku baahanahay soo noqo next week barnaamijkaaga waa u baahanahay buuga qortay anagana article baan wadnaa oo ku saabsan curyaaminta Soomaaliyeed ku saabsan waa ka xumaahay dadka noogu jira website line ka waqti ma hayno aad u mahadsan tahay thank you okay waxaan ka hadalnay Hormuud waxaan ka hadalnay finding key waxaan ka hadalnay in Axmed Nuur Jimcaale oo free yahay oo terrorist iyo waxaas laga saaray leenka waxaan ka hadalnay in dadkan ay ku soo wadaan dad Kenya ka dambeeyso Soomaali ka dambeeyso umada kale ka dambeeyaan cadaan ka dambeeyay monitoring group kale eriyay kuwan expertise la dhahay anada qoleysata kala waaye waxaas oo dhan waan soo waxeynay ugu dambeyn waxaan halkan dhahayaa Hormuud legal team ka waa inay meesha ka kacaan hadaysan waxba aqoonin anagana haargareey lacag la'aan aan ugu shaqeynayna 48 hours tigid kanaga bixiyay daahir cadso maxkamadiisa ana tagaa xafiiskiisa ana warqad geynaayo wax kale lagu sameeynaa eerta laga jaraa walaalkeena waa baahi badan lagu midilaa Cabdi Tahliil Warsame aadaa u mahadsantihiin heestii ugu dambeysay ee ahayd yahay yahay shot Cabdi Tahliil Warsame
هرمود وإنا فريق كعداء ليجل تيم كذا وإنا شق الجلسة محل هذا أحمد هورك يقدم به هلا وأنا متقرر إن طلاب شرعي في قاعدة عمل الكتب ليجل تيم صح هذه هذا ومسنتي 90.3